بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسسو نقد وناكسن داو ضيال كسو دوادا برنامجكي حق يا حقيقة اس اس تي في ايو تشيك تشيك كيبل برنامجكا وحان مانتا كغا هادلي دونا ارمها جوبلان ايو وليبا خلافات عصوب او لشيغي ين او سوكا لدحقالي ورركا الشباب وشيكا عصوب هنگر فغانينا سو دو ويلك عصوب اما سون تنور واندوه dawadaashan oo salaamayna way bal arimaha Jubaland aan ku horeyno iyo madaxweynaha Jubaland Axmed Xaislan dawadaashan dabcan kulba waxaan soo gudbinaa meesha ay xiisadu ka jirto waxa dabcan ay jecel yihiin in waxyaabaha ka jira xog la wadaago way marka madaxweynaha Jubaland dabcan xalay waxa uu hooday magaalada Dublin way oo xadka Soomaaliya iyo Kenya way halkaas wuxuu ka wadaabaa leeyahay abaabul iyo qorshihii ugu dambeeyay ee Jubada dhexe lugu qabanayo gaar ahaan caasimadii baale oo shalay aan tilmaannay oo aan shalay warbixin daawadayaasha aan u soo gudbinay madaxweynaha marka wuxuu la kulmay saraakiisha ciidamada ee degmada Dublin ku sugan waxa uuna kala hadlay hawlgalka la qorsheynayo in la bilaabo sidii maartay si degdeg ah loogu bilaabi lahaa oo gobollada Jubbooyinka oo ay ugu muhiimsan tahay gobolka Jubbada dhexe oo caasimadiisa ay baala tahay ama caasimadii Jubaland ay taho wali ay alshaab gacanta ku hayaan way madaxweynaha soo kale wuxuu kormeeri doonaa bal maanta xirgaha ciidamada ay ku sugan yihiin waxana loo kurgeli doonaa ama uu kurgeli doonaa ciidamada iyo tababarkooda tayadooda iyo maartay qalabka ay haystaan way ay ku dabaal gali karaan soo kale dabcan madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada sidii ugala hadli lahaa xaaladda guud ee ku sugan yihiin iyo maaratay tan amniga iyo sidii maaratay ciidamadaasi gacan loo siin lahaa marka waxa marka muuqata in Jubaland hadda ay ku jirto sida iyagu ay sheegeen diyaar garowgii ugu dambeeyay ee lagu qabanayo deegaanka kamid aha Jubaland ama maamulkaasi hoos yimaada oo ay alshaab gacanta ku hayaan oo ay ugu weyn tahay ama ugu muhiimsan tahay caasimada Jubaland ee Boale oo tan iyo markii Kismaayo ay Axmed Ciidan hoggaaminay iyo ciidanka Kenya is garabsanaya ay Al-Shabaab ka qabsadeen waxa weeye ka maqnayd gacanta Jubaland waddada hadda dadaalada hadda ay wadaan sidii gacanta lagu dhigay caasimadii Boale oo Axmedna dawladda dadaalada wada uga hormari lahaa marka waxa socda marka dadaalada ay wadaan maamulka Jubaland iyo ciidamada sidii maartay ay howlgallo qorsheysan ay u fulin lahaayeen marka kulliiba waan sugi doonaa waxyaabihii ka soo baxa howlgalladaasi sida ay maartay u qabsoomaan iyo sida ay u suurta gasho in Boale mar uun bal gacanta Jubaland ay soo gasho ama gacanta dowladda federaalka haba si guud marka howlgalladaasi iyo qorshahaasi waa socdaa okay aad baa maasan tahay shalay baraha bulshada waxaa lagu baahiyay clip yar oo nin xiran dress ka ciidamada oo dabcan qori beek ama riday dhowr saal ba ka tooray aad iyo aad ninkaasi waxaa lagu sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan arrimahaas maxaa ka jira nurow ma hayna madaxweynaha Jubaland ma hayn uu ekaay oo markii uu qabay tootaha waa uu ekaay Axmed laakiin ma hayn sida la sheegay magaciisa hadda ma xasuusto laakiin waa taliyaha amniga ee degmada Afmadow ma hayn marka way arkay dad badan oo asxaabna hata Facebook la wareegay oo leh Axmedowba oo maartay qori beekema riday kuwa laha war odayga waa hore ugu dambeysay baalka ama soo istay yahay laakiin suuraha marka fiiriso maadaama ninka dhankiisan la arkay oo wajigiisa uusan ahayn covidna uu qabay dreeska isaga Axmed ugu qaan marka qarkood xirin jirina uu qabay maalinka ugu dambeysay wajaha ma tagay dreesku qabay oo karta uu qabay wuu eka isaga laakiin ma ahayn taliyaha amniga ee degmada Afmadow ayuu ahaa sida jirta oo xaqiiqadaha weeye mana hadda inaan hadda hoggaamiye oo madaxweyne maamul ah in hadda qori intuu qaado uu ridana arrin dee hadda maahan sahlan maahan oo dee ciidanka lagu talagalay isagu waa hoggaankii amrayay weeye marka taa waxa la midtay madaxweyne farmaajo qorriday in la arko marka ma ahayn isaga taliyaha amniga ee degmada Afmadow ayuu ahaa dad badan baa marka baraha bulshada xitaa wasabka qaar baa waxay lahaayeen qaar baa loogu dirayo lahaa madaxweyne Axmed waxa weeye beekin ridaya laakiin isaga ma ahayn aad iyo aad waa hagaag dabcan sida xogta nagu soo gaadhay
كليب كاس أدب اللقي بيه ولا نوري والوش جايين وياه أحمد مذوبة كليب كاسي لكن مركز إنه بعد تانكو سامينني أرنتاس إنه سوحك سنني وتليها دقمدة دوبلي ما هين أحمد مذوبة وياه تليها أمني دقمدة أحمد مذوبة عفوا أيوها قف كاسي لكن مو سنهين طبعا مدحوينها جبلان وياي أنا كجود منه القعسو إنك استوى إن نمن كاس ورقة وده تبينين أذيل حال الشيء جاية إن خلاف قصب وساق على دحك علي أوركال الشباب هي خلاف قصب نور waxaan soo xigelinaa wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya ka soo baxay oo ah wargeys maalinle ah oo inta badan diirada saara xaaladaha siyaasadda iyo maartay amniga iyo maartay arrimaha bulshada al shabaab marar badan buu warbixin ka qoraa ku aadan qaab dhismaadkooda iyo dagaalada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo Kenya xitaa waxa mid ka mid ah wargeysyada oo afka dheer ee Kenya ka soo baxa aad waxa uu qoraa dhanka amniga kala tana waxa uu ka qoraa siyaasadda waxa uu ka qoraa marka wargeyska marka wuxuu qoray warbixin uu ku sheegay in khilaaf beeleed uu soo kala dhex galay al-shabaab khilaaf beeleed taas oo marka macnaheedu yahay in waxa weeye hoggaamiyashi ay isu khilaafeen qaab beeleed salaahan qaabka looga qaado dadka canshuurta waan ognahay muqdisho ka qaadan ba dawladda maamulka shabaab deegaanada ay maamulaan soo kalate waxay ka qaadan canshuur iyo maartay zakawaad ama zakoo ay ka qaadan dadka oo xoolaha laga qaada qofkii diidan waxa weeye deewaa waxa weeye isaga si qaanno waxa weeye sharciyay mariyaan aad iyo aad marka beelaha qaar ba waxay arkeen qaabka beelaha hoggaamiyasha qaar ama dadka qaar ee al shabaab ku jira yaa waxay arkeen in beelahooda qaabka loola dhaqmo ama canshuurta loo qaado inuu yahay qaab ka duwan qaabka kuwa kale loola qaado marka tusaalahaan waxa laga yaabaa marka ani iyo adi oo laba nin kale ah oo loo beelad kale ah oo meeshii kamid aha in waxa weeye adiga oo hoggaamiyaha kamid aha in qaabka aad beeshada loo dhaqmayso iyo qaabka taada loo dhaqmayso aanu arko inay yihiin mid kala duwan oo qaabka taada aad canshuurta u qaadaysa iyo qaabka aniga tayada aad uga qaadaysa aanu arko inay yihiin inuu yahay mid kala duwan taada ku yaradkay marka waxa laga yaabaa marka beeshaada laftkaaga beesha aad ka soo jeedaba inay cabashadii ku soo gudbisay ku dhahdo adaba meesha ka mid ah sabab waxa weeye inaga waxa weeye dhibka loo geysan karaa ama maartay canshuur aan la mid ahayn kuwa beelaha kartanana loo qaadi karaa taa marka waxay sababtay baa la yiri nuur oo khilaaf soo kala dhexgalay waa kan ogeyn oo hoggaamiyasha qaar dadka oo al-shabaab ah ay saluugeen maamulka waati mahad karatay iyo bashir qorgaab waxay nisa sheegtay oo dadka qaar ay ku sheegeen inay maartay warbaahintii waxa weeye al-shabaab ay noqotay ama afayeenka al-shabaab shaqadiisi ay qabsatay sida xilmaafiqo kale ku dhawaajiyeen waa kuwii soo qoray in hoggaamiyaha al-shabaab oo xilal ka qaaday bashir qorgaab iyo mahad karatay marka khilaafka jira ee dhanka beelaha ee qaabka canshuurta beelaha loo qaado iyo qaabka loo dhaqmo hadda wuxuu keenay baa la yiri in waxa weeye ay hoggaamiyashii qaar ay sameystaan macnaha kooxo ay sameystaan la dagaalama xitaa maarta gudaha al-shabaab xogta uu qorayo wargeyska muuse soo xiganin hoggaamiyaha magaciisa laakiin wuxuu sheeganin hoggaamiyaha baa wuxuu sameeyey koox fallaaga aha oo koox gaar aha oo waxa weeye iyagu al-shabaab ka tirsanaa laakiin khilaafaadkan dhanka beelaha iyo qaabka beelaha loo dhaqmo iyo qaabka loo qaado maarta canshuurta waxa weeye inuu sameeyo koox maartay al-shabaabkii gudahooda uu kula dagaalamayo inkastoo aysan shaacinin magaca hoggaamiyahaasi marka wargeysku wuxuu leeyahay khilaafkaas baa hadda waxa weeye ka dhex jira sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa xanuunsan wargeys sida uu soo qorayo hoggaamiyihii al-shabaab axmed deeriye waa kan marka horey ogeyn horeyba dabcan waan sheegnay in labada nin ee hore waxa weeye xilalkii laga qaaday marka wargeysku marka wuxuu leeyahay khilaaf waxa weeye khilaaf beeleed iyaga soo kala dhexgalay baa wuxuu sababay in hoggaamiyasha qaar xilalka laga qaado kuwa qaar ay sameystaan kooxo kaleto oo dagaalamo beelaha qaarna ay saluugaan qaabka loola dhaqmayo iyo maaratay haa iyo qaabka maarata canshuurta loo qaadayo marka wargeysku inahaas ayuu daabacay
أو مارتي سو قري لكن أنا طبعا ما حقي جن كرو إنا هاس بورجيس سو قري أنت بدلنا دي سياسة الشباب يقام مركوضة وأنا من حق سرطان كم كان له الدولة وحوي وقهرية مركا واحد بدلنا حلقة يا مدام ورباهين تأيسن لها ذن وواحد أقول بدلنا أي سميان أي تهيئن براها برشد ما لها يجمع أرتي أفكار ذكوا هذا أي وحقو سو قران مركا مارتي تقال ونعوكلت لكن خلافات إيه رح وضع وحيابها جروك أنت بدن وحمد دائنا يسن يجو كهذن ورباهن ت صومالي ذا يبدأ عالم كمين الله ما هلان وحنا مالنا ورباهن أي الله هلان مرك الله غير يبو جمال عثمان وريها كان الفا ومر لما يكون يصدح تمان كي تقال كي ويست جد إنه يروي بكده عي ورئيس كلا شيء وريك الأسان الجزيرة وشقة يا حمزة لو ما عبسان مر لك المي مرك الله بدأ صلا غير يبو حمد إن أنت بدل إنسان ورباهن هذا هالجبهات كورباهن العالم يكو صومالا منه أيضا لهذه لكن واحد يجا ورك هذا أي كفا فيها أنا يتهي إذا عادها يمارت براه برشد يفقد أكو هالله وحوار كان ما كده ما دام بدون كده من مريكان وحوي بيكسرن يتقيم السمين أيه تليفون كأي كوه هذا يانو كرتا معلومات كلها دي اللي هذا كرتا وحسابه كرتا إن تقيم اللوجيس وحوي لا تجري مركا أما مرت إلا برتما مسدو مركا وحياه بدهم حلقة يبا إنا يقع الرجال يقول بعدين تقول الله الله أريمنا عصها مركا واحد كلي وعكوفها فيها ما يقول بعدين هذا يلا خلافاتك أنت بقى يقدر حوله كجيل أنا إن قف يا كم إذا أوشع يموجي يجو مسوا قران مركا هذا ما هتكلتين إنك الله هاي بشير قرقاب إنك الله ماشي لو أقعد يحلك إنه جميل الشعب وكقاد وحياه هاد النساء هو أنا لو جبرنا هقولنا عاس ما الله حاسة يلا حيسو قرين هو جميل كلا نكلا سكنا حلا يقاضي حيسو قرين مركا ما قانو سببت يدنت أي كله يهين يو حيس لي ما أمر هاي يد فشل كا على شباب يو مارتي يجو حيا الله حوضة خلافات كودا حضت كمارتي وقاعدين بيس ليهين لكن دي حد مدة إن سرعة هاي ده كله كم هو ناس يجو حاول نك هذا وهاي سردونا كم في يعني aad badan ma aasan tahay way hayl ka soo daawadayaal intaasan ku soo gabagabeeyayna qodobkaasi kooban isagana aan kaga hadlaynay barnaamijyadaas kala duwan dhinacaas kooxda shabaab wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa wadanka Kenya warbixintaasi uu ka qoray oo dabcan aan la wadaagnay xaqiiqadada anagu ma hayno mas'uuliyadda waxa iska dabcan wargeyska dalka Kenya ka soo baxay Daily Nation oo dabcan warbixintaasi qoray iyo arintaas kale ee ku saabsan dhinacaas iyo jubooyinka iyo madaxweynaha Jubaland oo dabcan ku sugan magaalada Dhoobley halkaasina magdhaqaaqyo ka sameeynaya waaye intaas ku soo gabagabeeyayna waa barreel kacsi iyo nur tan iyo kulanti dambe fi amaanillaahi wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.